dadka ku nool xaafadaha degmada wadajir ee gobolkani banaadir ayaa ku soo waabaristay howlgal soo bilowday xalay abbaara sagaalkii iyo barkii habeennimo kaasi oo ay sameynayeen ciidamada amniga soomaaliya ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ku dhafan booliska soomaaliya ayaa howlgallo xooggan oo baaritaanno ay la socdeen waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada wadajir ciidamada howlgalka sameynayay ayaa guri guri u baarayay xaafadaha degmada wadajir si loo xaqiijiyo amniga degmadan iyo sidoo kale degmooyinka la midka ah ee ku yaalla magaalada muqdisho ciidamada ayaa gacanta ku soo dhigay dadkii ugu badnaa kaasi oo howlgalladii muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay magaalada muqdisho lagu soo qabtay sidoo kale ciidamada ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen hub iyo baangado iyo toreeyo iyo sidoo kale agabyo kale oo ka mid ah kuwa ay isticmaalaan dadka burcadda howlgalka markii uu soo idlaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay saciid baryare dadku xilligay u yaqaanaan ama saddexda saqda dhexe howlgalkani saaru sheegay wuxuu ka mid ahaay howlgalladii socday oo samakaab waa qayb ka mid ah saa u jeedaan waxaa lagu soo qabtay dad tiro badan oo qaarkood la tuunsan yahay in amni darrada magaalada ka jirto qayb ka yihiin sidoo kale waxaa lagu soo qabtay hub iyo maandooriyo kale dhammaan xalay wuxuu ku dhacay operationku qaybta bari maantana hadda waxaan joognaa oo muxuu ahaay aroortii ah 4th August waxaan joognaa qaybta galbeed qayb ka mid ah magaalada degmada wadajir siliga howlgalkaasi waa guurguur saa u jeedaan waa guurguur marba meelaa la tegayaa marka meel noo calaamas ma jirto dhammaan magaalada waa laga howlgalayaa guri xaafad deegaan cid u go-an oo nalan ka hortaagaya ma jirto dhammaan waa la gelaa cid kastoo ku jirto oo sharci darro ah hub ku haysato ama amni darro ka wada magaalada muqdisho waa la soo qabanaya sharcigaa la horgeynaya dhammaan hubka sharci darrada ah ee magaalada lala dhex socdo waa horaa looga hadlay horaa looga hadlay amaraa laga bixiyey kii la soo qabtayna soo laaban maayo qorigii lagu qabtay magaalada howlgalkan soo laaban maayo marka qoriga aan sharciga ahayn iska geey sharciga geey saldhig kugu dhow geey haddii uu yahay qori lagu ogyahay isku waardiyeysid soo rajisgaray saldhiga geey soo qor qoriga waa lagu ogyahay wasaaradda amniga soo marsi sharci usoo qaado haddaada sharci u haysan waa la qaadaa waa sharci darro wuxuu noqonayaa wuxuu ka mid noqonayaa hantida umadda lagu adeegayo ka mid noqonayaa waa maadsantihiin dhammaan ciidamada ammaanka soomaaliya gaar ahaan kuwa nisa ayaa waxa ay sheegeen in ay sii socon doonaan howlgallada laga sameynayo xaafadaha magaalada muqdisho inta laga xaqiijinayo amniga magaalada xasiloonina lagu soo dabaalayo xasan kaafi xaaji maxamed shabeella t v halka la iskugu keenay dadkii howlgalka lagu soo qabtay jidca kaaro muqdisho shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EVC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha